halkaan waa garoonka macquul waxa ku soo dhabata inta mid tooska kulanka u dhaxay jaamacadda Himilay Horseed baaska qayb toorana jaamacadda Horseed ay sameeyeen garoonka macquul stadium ee amarkaana digmada waa baraayo ciyaartaan inta mid si toos ah aniga imaanaysa aniga Cabdiqani Tiray waan inta mid ayaa Astaan Sports naga ka daawanaysan Usmaan ayaa toori doona oo lambarka 10aad waxaana jaamacadda Horseed aanu hoggaamiyaa galabta Usmaan goolii waba kreekii loo dhiga markaana gool ayuu bedelay sheekuna waxa ka dhiga Abdunaasir banaakhay ku dhamaatay Xasan ayaa toori doona markaana lambarka 10aad waxaana jaamacadda ilo aymino Xasan Abdulqadir gol iyo gol leena ayaa badbaadiyay Abdulqadir ayaa dhameystiray sheekuna gol iyo gol ayaa noqotay Himilo goolkii burbura ayaa dhaliyeen Horseedna goolkii burbura ayaa laga dhaliyay Muxdeen laba gool laba free kick markay Horseed hoggaanka ayaa qabteen Himilona goolkii labaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay laba free kick oo qurux badan Muxdeen iyo Cusmaan ayaa shabaqa Himilo soo taabsigeen waa soo laaday oh maysan noqon kubadda waa kana markaana Xasan Maxamed laba gool iyo laba gool Horseed mar kale goolkii burbura ayaa laga dhaliyay Maxamed Ibrahim Cali oo bedel ku soo galay ayaa goolkii burbura u dhaliyay qaybtii labaad ee kulanka Horseed laba gool Himilana laba gool Horseed waa duulan Cusmaan Abshar Sakriya ayaa soo saf garay Muxdeen Muxdeen wali Muxdeen oo Cusmaan maysan noqon kubadda Abdunaasir Jackson garsoorka jira ayuu kala waajiyay Abdunaasir Abdulqadir Korno Maxamed Cabdullaahi Siyaad ayaa laadi doono Maxamed Banaanka ayuu ku dhamaatay kubadda Xasan Maxamed Badal ayuu ku soo galay laba gool ayuu dhaliyay markaana goolkiisii saddexaad ee kulanka iyo goolkiisii labaad ee kulanka ayuu dhaliyay Himilo hoggaanka ayaa qabteen wax walba Horseed kulankaysi walba u maamulaan iminka hoggaanka yaal ayaa qabtay sheekuna waa saddex gool iyo laba gool Cabdullaahi Sakriya isaga ayaa soo xirgelin doona markaana isaga laga dhusugayaanoo kubadda soo laado eljo kafaniito waa soo hadlaaday markaana Daawud Cali kulanka u dhexeeyay Horseed Himilo waxaana ku soo hadlaaday saddex gool iyo laba gool ay ku badeen dhinaca jaamacadda Himilo Himilana kaalinta koowaad ayaa markaana ay ku soo baxeen